قدوميها حسبك معارض كاي اوعين انجينير فيصل علي ورابي ايا شهاده شرف كا قدومي دالين يرو او ان مدا كبخينا اي فيغا اما بلعقته لو دغته جامعدا وغورنتي وحا هلكاسي كادلي ميد كميدا دالينيرداسي او كو هادلايي افكا دالينيردا او قدوميها حسبك اوعيد او كبخيه فيغا جامعدا waxayna si balaaran ugu mahadceliyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciid engineer Faisal Cali Hussein Faisal Cali Waraabe waxaan ku hadlayaa afka ardayda scholarshipka ee xisbiga u ciid ee sanadka kala duwan anagoo ka soo qalinjibay shaahadaha dalka aad iyo aad baan horta markii hore gudoomiyaha ugu mahadcelinaa ee runtii waxa weeyaan horta scholarship waxa weeyaan qofku de wax kasta la siiyo dhamaada laakiin aqoontu baa waxa kaliya ee hadii xitaa tajiri aanu green green ee tuugnaanu xadin baa leeyahay waa wax qiimo badan runtii waanaynu garan karnaa deer isku mid maaha qof wax bartay iyo qof kale isku mid dhow ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu sheegay runtii the scholarship kama kale leeyay qofku ma ku deeq wax barasho helo waxa garan karayo intee anagii soo qaadanay magaraas marka xawiye waxaad noqonaysaa qof ardayda kale wad ka duwanaysa ma ka warwareysid waxbarashadaada si continued marka exam la gelayo kale qofku inuu ka warwara laga yaabaa bilya wax ama salariga iska bixinayo fiiga jacad laakiin anagu waxa weeye dee waxaan dareensanayn inaan nahay dad magaranaysaayey dee runtii scholarshipa markaas waxa weeye anagu gudoomiye jaamacadihii aanu joognay waxaanu kaga muuqanay laba point baan kaga muuqanay bolight and education baan kaga muuqanay runtii anagoo ilaalinayna karaamada xisbiga iyo tan madaxweynaha ee xisbiga runtii waxa weeye waxaan mar walba ku dayay jirnay inaanu aqoon ahaan iyo aqal ahaan ka muuqano because of hal magac baanu sidii noo ahayd ardayda xisbiga ucid jaaxadaha kala duwan ee dalka dhiganaynay labadaasaan kaga muuqanay runtii qiimahana annagaa garanayna qiimaha uu iskoor ku leeyay ardaygaa garanaya aad baanan maanta runtii ugu faraxsanay aniga ahaan anoo afka ardayda scholarshipka ku hadlaya inaan maantana halkan uga mahad celiyo runtii aada iyo aad noon ugu faraxsanayn xisbigana maalin walba waxaan lahayn gudoomiyaanu mahad celinaynaaye noo qabta waanu mahad celinaya mas-uuliyiinta xisbiga iyaguna runtii nala shaqeeyey si aan hawshan ama fikirkan ugu jiraan usoo bandhigineyn oo ahayd mahad celin dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe waxaana uu mahad celiyay dhallinyaradaasi sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda waxbarashada somalilan mahad celinayaa dhallinyarta intay soo abaabushay oo ka ficil celisay dayaqdii waxbarashada aanu siinay dhallinyaradu mahadsantiin doorkana sanadkan intii aan bixinay labaatanba waa la jabiyey sanadkii dowladda 2019 ilaa lixii sodonaad ugu jira ilaahay maad weye waxaan balownay inaanu dadkan wax tarno 2003 waxyaala maanta ugu daran waxa weeye la socon la-ay dalku waa aqoon darro dhalinyaro badan baa jirto ka soo baxday dibadaha oo scholarship helay oo experta ma qorano xamar baa qorata hadda inta aqaano imaka master ka soo qaatay Malaysia masar oo meela aynu u baahannahay weli oo xamar ay qaadatay yani bas intii waxbarada waa inaga xaysan saata inagu aqoon buu ma jirin ree hebelinyo inu jirin yaya xusbiga ah taana xusbiga yaa soo geliya xusbiga waxaa noo yimaada qaar noo soo lacag shaqa doonteen wax soo bartay ma yimaadaanba marka waxa weeye aqoon baan u kala baxay reer u kala bixi maayo xariirka wasaaradda telefishinka madaxa banaan Star TV Hargeysa.